maanta waxaan doonaynaa ka hadalno go-aankan soo saarnay anaga iyo xusbiga kulmiye siduu ku yimi doorashadeenu qiimahay maanta la leedahay dalkeena waxaa ogtihiin doorashooyinkeenu dib bay aada ugu dhaceen waxaynu adduunka lama arag hay-ad amba golo terms leh oo markuu waktigiisu dhammaado iska kororsada adduunka ma jiro waxaa inaga yara koobigareey beri dhaweyto congo meel kale ka dhacdaa ma jirto waxaa weeye 5 sano waa 5 sano 5 sano magna waynu ka baxaa meesha waqti dhamaada maanta dalkeena waxa weeye markii u horeysay aan aragno inay gacan shisheeye soo gashay shakhsiyaad reer Soomaaliland gacan shisheeye ayaa ku jirta doorashada maanta haddii dib u dhacdo dalkeena wuxuu geliyaa mugdi adduunka waxaan ku noqonaa waxaan jirin si awgeed abiil badan baa yimi fariimo badan baa noo yimi asxaabta u tii madaxweynaha u yimi waa ogtihiin ingiriisku waa yimi waxaa yimi magacanaysa ninka EU-da madaxa ka 28 waddan ka ah ka wakiila yimi mareenka safiirka mareenka cusub هذا الصومال مقعبي أو إيمان دونا هذا على بيشان آخر كذا وصاحبني سؤال شلو نويدي ونويدي مدحونا وحوي دورشة مقابلنا سيس إنه دورشة سمانت وحكد على ضدك وحوش الشعب في الصومال والصومال تريتان كي تريت الآن تيجي وبنتوي سأوجد جيت سريع جود هذا حنفورني إن أرنت على نمايو لا أدرس كريو كونسنكي ورقو كموجي حسب وطني كوميشن madaxweynuhu wuxuu noogu yeeray anagii cabdiraxmaan noogu yeeray bishii maarj 16keedii inuu yeeray waxaanu ku heshiinay saddexdayadu in doorashadii la qabta 2019 ka maarj la qabta bisheeda waxaanu ku heshiinay in guddi la sameeyo saddex geesooda oo min 5 qof ah 19kii bisha maarj ayaanu soo magacawnay guddiyadii 5 qof ah waxaanu ka dhignay gogasha akademiyada aanan damcaan oo fariisano balantii aan qabsanay akademiyada 22kii bisha 3 maalmood ka bacdi ayaa kulmiye fariistay wadani fariistay waxaan loo joogin buu keenay wuxuu keenay commissionkaas hal kala eriyo kuma kalsoonin in doorasho qabtay anigoo fadhiya hodelka Mansour ayaa la yimi waxa la waxsaas u yiri wadani maxaa ka leedahay waxaanu maan dhigaysaa haduu saa yiri qof buu kuleeyay qofkiisa la baxo anaga inta kale wax ka soonay halkaasa ay hadalada ay ku wada joogtay wada hadaladii saddex xisbiga sidaasa lagu kala tagay xajkii baa la qabtay xajkii markaan soo noqonay ayaa haddana aan dib isku nimid markaa dambe la isku yimi waxaanu fadhiisanaa aniga iyo cabdiraxmaan waxaanu gaar isku helay bishii September ayaanu salay waxaanu ku heshiinay in arrintii dib la nooleeyo madaxweynaha ayaa markaa casuumad noo sameeyey casuumadii markuu noo sameeyey saddex xusbi isku wada yimaadeen aynu madaxweyne la kulannay bishii September waxaan ku heshiinay in hadaladii la soo celiyo madaxweynahana aynu 23ka bisha la qadayno gudoomiyaha iyo laba qof la socda guddiyadii la soo celiyo oo min 6 qof sidaas baan ku heshiinay marka halka mariso waxa la fadhiistay guddidii u horeysay ee saddexda xusbi ayaan ku fadhiisanay bisha 28keedii September intaanu fadhiisan laba jeer baanu gaar isku helay aniga cabdiraxmaan iyo xirsi mar ah iyo aniga cabdiraxmaan kaliya waxaanu ku heshiinay maadaama arrintoodu ahayd laba qodob ahaa hal kale leeriyo
commissionka iyo 9 ha laga dhigo aynu wax isweydaarsano oo qolada waxaan ka soo dhamaynay in 9 laga dhigo oo wiligiiba aan doon jirnay in guddida 9 laga dhigo markaan kulmiyo oo ciidaha mucaaradka idinkuna ka taga kala eriga ku soo hawlgalanay markaan shirkii fariisanay waan isku dhageysanay anagu ciidahan markay istafjafeen ayaan soo dhex galnay waxaan waxa yeelisaan soo aynka maaha waxaan u soo dhignaa war idinkuna joojiya kala dirka war idinkuna 9 oo galaada oo isku soo nool kulmiyo waa tibaaday siyaasaan halkii ku xidhnay aniga kulmiya marka noo yeeray haye madaxweynaha ma u tagteen ha labadii ma ku darteen ma yabeelay arintaas sharci ma baahna sharci ma baahan tahay waxaan waxa la shirtagay ma aha isku noqda way isku noqdeen laba maalmood ka bacdi baan noo yeeray haye iyo warama halkii baan taagan nabadgelyan hadalkii taagantiin wadana ugu waramaynaa wadana halkan ugu yeelay war nimankii siyaasay yeelay maxaan yeelay ma hadallah cabdiraxmaan baa yidhi markaan isku soo soconay ayuu in cabdideeray la soo hadlay wuxuu yidhi salaasada haynoo ahaatay 3 xusbiba halka gareen hotel macaynkaas hadda ma waxba iska bedelay waata salaasadii baan tagnay salaasadii markaan tagnay 3 xusbi halka hotelka halkii bay taageen war inaga soo saaraan walk out baan sameeyay waxaan iga dambeeyay wadani in yarka baa 20 ay soo noqdeen halkaas dagaalku ku bilaabay aniga Muuse halkan ku kala tagnay halkaas wixii ka dambeeyay halkan isla marinay dawladii ka ogaa waxay ninka 2 alaga dhigo ninka maanta diido dalka dantka ay tahay oo la ficiltamiyo magaasa nid banaan iska jooga anagu halkaas aanu ku kala tagnay madaxweyne Muuse inta u dhaxaysa waqtiga Cabdiraxmaan 2 jeer bay gaar isku arkay الله يعلم وحكوا هذا هذلين قالوا وحي ليه وحبي كل شيء لكن ولا يجي ولا نبع كلمة ده ولا يجي لكن سأركي أنا أقول ما قال كان مرتي عندنا واحد نكسي حنكر وين يعني در لوكاس ودور شو جبود عدا دبعت در كجيل دون سونا كسر سويني بدحويني ياشي كحيجين كيبان الله هذا الله أنا وركك عماشة way dadaaleen madaxweynaha 3 madaxweyne ku xigeen haddana waxa is abaabulay qolooyin kale oo la baxay dadka madaxa banaan oo booba iyo kamid yihiin magalaan saay Ismaan Fadal Sons of Bayda qorido dadaashay akademiyada boorka ayaa akademiyada dadaashay afarta qole dadaalay madaxweynaha ayaa laga soo qabtay bal madaxweynaha markaan u tagnay 16 bisha waa aragtan taswiiraha أنا ما سلامين أنا سلام نقوم يدحين دي نقول يا إنسان وحنا ورشقنا نقدر حسك فريست بالحياة كده على هو كويس الدندون كان واركتين لأن أنا برنسبل بانا قف واحد سكوك هورنا مع هذا واحد ودن تقرن ولي جدا دن شخصيات قفت كمان هورنا دن تقرن تفهم ويروح بسكو مني ولا أبتي ولا علم عليه waxaan halka ka soo saarnay warqad aan leenahay guddiyadeena la soo celiyo 2019 kana inay dhacdo doorashada 3 xusbi ku heshiiyeen waa 16 bisha guddiyadii baa ciidan markaa waa dhoofay guddiyadii baa markaa fadhiistay aniga man tegin fadhiyadaas teen table bay soo sameeyeen ilaa 23 January la soo afjaraa ee waxyaalaha hor taagan doorashada Cabdiqaadir Jirdo wuxuu soo jeediyay hal lagu daro qodob ah iyana kala keen way xanaaqeen qolada kala socotay maya maxaa la kala keen wardanta qaranka waxaan soo jeedinay in haddaynu fahmi weyno isfahmi weyno in la keeno guddiga dhexdhexaada iyadina way diiday ka go'aanta in la kala kaco عيرنا واضح أنا ما أنتكين سيدي لبعضنكي بيشة أياس ما صدنا كي بيشة صبت دي أيا إسهالي عيرنا صور نقضي
annaguna ka qayb gallay fadhigii waa markii fadhigii afraad 3 gaar bay u fadhiistaan anagoo bilaa guddoomiyaasha ah intaa ka hor annaga iyo cabdiraxmaan ciro iyo cabdinaasir waan wada shirnay cabdina wuxuu nagu yidhi cida ku hawlgala in lagu qasbo inay 9 ka dhigaan marka anaguna taayadii waa laalina taasaan ku qaran markaanu axaddii isku nimi cabdiraxmaan waa noo yimi annagoo meel fadhina reer ruucid intaan shirka la gelin markaygu soo shireen iyo nagu soo leexday waxay noo tala baan nidhi haddaynu maanta heshiin weyno inuu nidhaa arbacada gobasha ha dhigo madaxweynuhu oynu level kor u qaadno waa tay buu yidhi meeshii markau nimi cabdiraxmaan uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka yidhi hadalku waa inoo furayey cabdiraxmaan dee doynu hadlo ayuun baa yidhi aniga waxaa inoo hadlaya 2 qof xuseen caydiin iyo daamir markaas signalka waa garanay halkaas waxay yidhaaheen anagu ma ogelin tale waxaan gaadhnay magaalanaysaa xusbaa weeye la hadli maayo waxaa hadlay cabdicasiisna hadlay waxaa hadlay oo yidhi isna madaxweynaha siyaalo loolama imantii hore wuu diiday 9 in laga dhigo siyaalo waa lagaga boqol lama iman madaxweynaha waa qasbisaan waa u tashateen anigii dhexdhexaadka ayuu uga dhigay si haddana anagu madaxweynaha jiq baa ku siinaysaan warda aniga naga jooja magaasaanu ina anagu adeerna waxaanu dhexdhexaad maxaad cabdicasiiso halkaa baan nayda anagu haddii aynu arrintaasi doorasha dhici weydo anu shacbigaan la hadlay ama war meesha waxba laydku haye ya waa dad isku jeede ya dee taa ogaada dan ummad iyo dan shac laga hadli maayo arbacadana anba nooga keena war madaxweynihiini anba noo geeya cabdiraxmaan wuxuu yidhi ma yaan lanoo geyn madaxweynaha halkaa lagu soo celiyo si bay naga tegeen arbacadii baa bishii dee mooji wax ku soo dhacay ilaahay subxaana watacaala raxmadda ku soo degto waxay nagu yidhaaheen madaxweynihii wuu nala soo qaatay in laga dhigo hore waanu waxaan anagu haddaana diidaan reer kulmiyo bilaambiiga waddanan raacina oo ah qas iyo mudaharaad in la sameeyo way gudooyta anagu waxaan soo dhaweynaynay ciddiina raacda ayaana nimankii haddana waddani mala wax islaan ogolaan maayo muuso waa diiday haddaba weli maynu kala tenayaan la hadli maanan hadal inaga jooji dawowkii hadlay xuseen cayd wax doona ku hadlay annagana aflagaadeeyeen ka tiraa wuu qaldantay markaan waa qaldantay kan wuxuu ku leeyahay waa noo soo tashateen iyagoo ma reer ahaan noo eegaya weliba waddani kulmiye markaa xusbigu waqtigu xusbigu waxa weeye qof xusbigu wuxuu leeyahay mowqif intaasaan soo jirno xusbigu mar kasta wixii danta qaranka aanu saarno haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaaliya waxaan leeyahay war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho war wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyir oo inaga cuna yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaata oo wax alle wax ay noo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiin miyaa loo danaya mise dalkaa loo danaya waxaan leenahay adeerayaal maanta dalka iyo dalka laga naxo doorashada qofta diida maanta ay hortaagaa waa qof doonaya Soomaaliya inay kufto oo tacab khasaare nagu dhaco ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay ee garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin way isku xidhan yihiin shacbigan Soomaaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaare lagu rido inay gudaheena la isku keen jabiya waxaan ka faalxumo waxaan ka codsanayaa guurtida weligeed guurta lagu baxsan jiray maxaa Soomaaliya dhaafiyay waxayna dhaafiyeen ka fiicnay guurtibeed guurtida maanta waxa leenahay xilkeena qaata kala doorta 82 baarlamantarianka ee sharci ku fadhiya
halkaa iska fadhiya meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan iyo meerada gudaafada ina dhex fadhiisay ummadda ina leeyahay war waxaan maxay dawlad hoos lahayn halaga tasho warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysaa wakiila iyagu meel ay ka jirtaa loo kordhiyo oo beenbeen la cuskada maba jirto deegaanka ma jirto kuwana waa sharci daro laakiin sharci daro aynu sharciyeysanaa weeye sunnihii hore baa la maraya laakiin waxaan abiil u diraynaa aan ka codsanayaa guurtida shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay 82 meel iska fadhiyo doorasho dib u dhacaysa ummadana ku socon mayso annagu waxaan haddaan nahay Soomaaliland haddaan nahay Faysal Waraabe aanu dalkan u hiiliya ummadan u hiiliya biyo ma haysano isbitaalada waa aragtay waa hoteelada way qaali dawladdu inay regulation soo saarto oo clinic private ka la ilaaha sharcigiina inta ka dhiga sicirkiina ay sameyn karaan leydku waa lacag biyuhu waa lacag tacliintu waa lacag guriyaha waa artaqaaliga yihiin ummadda maxay u deliver gareena nabadgelyo u deliver gareena niyad wanaagsan iyo ixtiraaf in 82 halka fadhiisan maalinta dusha naga fuulaan taa la ogolaan maayo haddii ay kordhi u kaco oo lagu koro oo la kordhiyo Soomaaliland waxa gelaysaa mugti qofkii Soomaaliland jecelaw qofkii xornimada jecelaw waa in maanta loo heliyaa in doorasho dhacda adduunku wuxuu leeyahay wardhiga dalkeena wala inaga maslaxaya inaga danteena wala inaga maslaxaya marka waxaan leeyahay ilaahay waxaan jecelahay xusbiga wadanina inuu ku soo noqdo saxada inuu ku soo noqdo gacmaha waxaan soo dhaweynaynaa wada jir baa weeye doorashada maanta madaxweyne maaha saddex noo ilmaadeera ayaa tartamaya oo nin kasta ay kala ilaalinaya uma baahna xitaa anaga agency uma baahna maanta ciidan dar iyaga is ilaashanaya marka wax commission lagu marmarsooda aan sharci jirin lagu eriyaa waxaan aragnaa inay tahay dadweyne loo dhigiyo oo deliberate ogaan lagu sameeyo Soomaaliland ay mugdi gasho Soomaaliland digniisa xasbana Allahu ni'mal wakiil baa